دروناك سمنتيو هوا ذا الذهب كان تيلو بيكا. بسم الله الرحمن الرحيم وعن وناكسن داوديا الكل سودا ودا برامش كارو نو بقى درني دو حد حدن دلحيس يداقسي دالا ايو بحيدا دو حد النغال سنك داو تعلدا بالكنينة ويانا قد دلحيس معانا ويداقشو معانا اسولي ودا مرلبات الداوديا المركستو لسو هذا القادو نغال فاليا مدو حد النغاليد waxa maskaxdaada ku soo dhacaya markiiba dhul godan oo leh jeexyo iyo gojino biyo qabatin leh iyo waliba dhul biyo mareen ah leh nugal waxa hadaba naxwaha Soomaaliga ay markaasi uu ku sharaxaa dhul nugul oo u nugul dhibaato roobka taas macnaheedu yahay in markiiba ay wax ka soo saaraan marka roob gudoo iyo dhanka kale u nugul abaarta ama jiilaalka daba dheeraada hadaba daawadayaal dowladda xudun oo halka aynu jeerada ku saarayno barnaamijkeena gaarka ah waxay dhinaca galbeed iyo qoyi kaga dhirran tahay degmada xudun oo ka tirsan gobolka sool haddaan si kale u dhignana waxay u dhaxaysaa silsiladda buuraleyda ee buuraha xakrin oo dhanka qoyi iyo bari kaxiga degmada xudun iyo buur caanood oo dhinaca galbeed ka raacda degmada xudun ilaadii kilomitir ahaan 3 ilaa 4 kilomitir ayaa looga socdaa bartamaha degmada xudun guryaha ugu baaleeya ee degmada xudunna dhagaxa laga tuuro waa u gaadhaa jeexyada biyomareenka ah ee daaqsinkana ku wanaagsan ee dowxada xudun haddaa wadayaal daaqsin ahaan dowxada xudun si fiican ayay markaasi ugu dhaqmaan 4 meesi ee xoolaha soomaalida u dhaqato inta badan hadaba noocyada geed cosaadka dhulka soomaalida ka baxa waxaad moodaa in dowxadani ay markaasi dhammaantood martigelisay doomaarta gargarada saddexada sifaarka dixida iyo dureemaduba si wanaagsan ayay uga dhex muuqdaan jababka biyuhu mushaaxaan ee dowxada iyo waliba dhulka u dhexeeya jeexyada dowxada oo ah dhul ciideed joogoodu ka sarreeyo dhulka biyuhu maraan oo markaasi dadka deegaanku ay u yaqaanaan busley dowxada xudun oo qiyaastii ku fadhida celcelis ahaan dhul gaadhaya ilaa 30 kilomitir oo iskuwareega ayaa waxay u qaybsan tahay laba dooxo oo biyuhu markaasi ay maraan kuwaasi oo sii kala baxa waxa loo yaqaano jabab oo iyaguna markaasi gaadhaya ilaa 4 jab oo midkiiba 5 ilaa 8 kilomitir dherer ahaan u gaadhayo dhulka gotinka ee biyuhu ay maraan ee dowxada xudun waxaa cidhifka isku haya geedka qudhaca loo yaqaano oo si gaar ah geeska afrika uga baxa inta ay soomaalida markaasi degto waxaana geedka qudhaca dadka waayeelka soomaalidu u yaqaanaan inuu markaasi ka baxo suhdinta inta af soomaaliga lagaga hadlo bariga afrika geed qodax leh iyo gudin iyo hangool waa waxa dhulkeena u gaaraho laynagu gartaa waxay ka mid tahay suugaanta ay halabuurka soomaalidu ku faani jireen in geed qodxeedku uu soomaali gaar u yahay haddaba keliya ma aha qudhucu geedka sida gaarka uga baxa dowxada xudun marka laga hadlayo dhirta waaweyn ee ka baxda deegaankaasi dowxada xudun ayaa waxaa ka mid ah dhirta ay ka mid yihiin jiica goobka higlada iyo cadayga iyo wixii la mid ah oo soo raaca oo dhirta saraa dhirta loo yaqaano geed gaabka oo sarinka geed xamarka jacjaclaha iyo qundhadu ay ka mid yihiin ayaa iyaguna ka mid ah dhirta sida weyn uga baxda dooxadan ballaadhan ee xudun biyaha soo mara sannad kasta labada xilli roobaad ee deerta iyo guga ayaa lagu qiyaasaa 1,000,000 cubic meter tan kuwaasi oo ah biyaha kasoo ragmada dhulka sare ee dooxada soobiyeya waxaana biyahaasi ay kasoo dhaadhacaan dhulka sare ee karamaanta loo yaqaano soolasha buurta xakrin iyo mararka qaarkood deegaano fogfog oo hoos yimaada gobolka sanaag waxaana biyahani ay u dhaadhacaan dhulka dhoodida loo yaqaano ee u dhexeeya magaalooyinka xudun iyo laascaanood kahor intaanay markaasi sii marin dowxada shimbiraaley ee dhanka laascaanood uga rogan buurta xagraajin biyahaasi qulqulah ee markaasi dowxada soo mara waxay markaasi ku darsamaan biyaguna kasoo dhaca dhanka iyo tog dheer oo mara jidinka ama dhoodida kuwaasi oo ugu dambeyntiina badda cas kaga shuba magaalada
هذا إنكسر أو بيها مراد هذا حدن أي حمية ظهورة سبه سن ومركز قرب سمنه أي أدن دلعين شرين دمام بعد على هذا من درف إلى درف ككله وحلي كان مغضى إن يسمى اسمين أما يكسم اسمين إن له بيمرانة كواسو وحكة بدلي مقال كيد بيجها دو هذا وحنا حلي كان سمى اسمي توج أي بيو مركز سحوق لكو شيران توبن اي بيهو سميين او انت بدن سابتي دا اي ليهين داتك يو قاديدك ايا حلقان اه متكياني كرتا اندلكي اما دول داقسميتكي قيدو اي كبيحي جرين ومركاسي سبدلو بهلو يتوقق بيهو اي مركاسي اكا قادان اردي واناكسانيد اي وحكسو بيه الهايين marka qarkood ayaa bulshada deegaanka iyo wax karadkooda isku dayaan in wax laga qabto biyaha sida xawliga ah ku mara dooxada laakiin ma noqdaan mashruuc lagu guuleysto oo dhameystirma sababaha jira awgood kuwaas oo ka mid yihiin waa ta koowaad qorshaha biyo hakinta oo aan ahayn mid juqraafi ahaan cilmiyeysan waayo waxa muhiim ah in marka biyaha la doonayo dhul in loo duwo laga fikiro sida loo duwayo iyo waliba waxyaabaha loo adeegsanayo in biyaha lagu hakiyo waana tan keenta in khasaarihii la rabay in laga soo kabto uu dhaco mid ka weyni oo marka qaarkood ay biyuhu meelo kale samaystaan talabada ayaa ah dhaqaalaha iyo awoodda lagu fulinayo barnaamijkan oo noqda mid koobma oo daboolin kar waaya baahidii shaqo ee loo baahnaa iyo waliba qalabkii iyo gaadiidkii loo baahnaa in lagu shaqeeyo oo markaasi awood lahayn kuwaas oo ka mid yihiin agafyada iyo gaadiidka dhulka laga shaqeeyo casriga ah أدور الحلقة هذا اللي قشره واحد الخوابات كي جوجل لو يقانه ترى بغيران تونشير أي دو حدا أي بيو سامرين وحنا صورة قلها إن هل هبين خوب وين وكده بقول كده حدا بيها كسوعلية تعسنا أي كيانتو إن بيها سي متوت دبعته أي سعودان لكن أنا بقول كده حدا كود باهين أو أي مران قيب كم ده شباب كده حدا hadda waa xilli subaxnimada roob xalay day ayaa dhulka markaasi si weyn u doojiyay dhulka dooxadana soo biyeeyay waxana taas ay sababtay in biyaha soo maraan dooxada dhagxaanteedsan oo loogu talagalay in biyaha xoogooda ay hakiyaan ayaa la dhigay xilli hore laakiin waxay u baahnayd in muddo markii la joogaba hadib loo eego bal isbedelka ay ku keeneen dooxada iyo markaasi loo baahan yahay in wax lagu sii kordhiyo أولي محمد شامع وحي كان ديهين تدكا كوداغن دقمده حدن وحن هادر يكون شغول سنيهين إن ميلو كمده دولكي داقا حالا لغاي لغو تيادي أي مركاسي بيوه أي كيرين كدبنا يسكو دايان إن أي بيها أوليان أو دولكا داقاحو أو داتو كاقاضي أما إداتو كاقاضيان أي مركاسي يسكو دايان إن أي بيها باهيان وحيلي سبحني ما وأي يسو داوشتاكين بلين يندهو داكو سوغان روبكي حالي كدعي degmada iyo nawaaxigeeda inuu biyo soo mariyo dooxada nasiib wanaagna waxay la kulmeen iyadoo biyo xoog leh ay markaasii dooxada marayaan halkani waa dooxada xudun alxamdulillaah rabbil caalamiin qalbad baa helay dad baa maraya halkan laakiin waqti kale kadib biyuhu ay sameeyeen ضرورة من غير تنشتان جرح الحوض بس عدان أنا قد أوصل من غير يعني وفر لي يها كثير يا مرا أتذكر هذا غير بعد سبعة أشهر لي جو فيرا بيها بيجي يعني من هذا بيجي جاي من بعد خمسة بسيط خمسة هم بيجي هذا هي أنا مرتين فوق دعام واحد شر يعني خرسان بحوش عليه معلم ما عنده كتب بس شر يعني halkan waxaa ka samayn jirta sanadka dowlad garaacsan oo nabaad ka dhamaysa oo biyo xawli u maraan halka dhagaxan ilayn ka fiican la dego waxay nala xakanaya socodkoodii marka waxay ilaalinaysaa inay booshan isku kirto oo biyaha xawli weliyaan ciddana sidoo kale
أو الحسن أو سجونا كم ده رجي جوب تعسك شقينا ينقل كل مي أي سجلا فهم تيسو كهلايا ذو حدا يسيابها وحلو قام كرو يوم ركاسي إن بيها كني أو بهنيهن إن لقى فائدة استو ولا بعرف ما هذا أنا إيش ما يفهمك ك أنا بحكي على النهاية وحنا كنا ريا ذو فورت وحكرت بعضهم بهنيهن من أهل سيد الماها وحاجة كلها يظهر لدغوئي كوانكو عبايسان يظهر نوكر بيو موساسكا كان يظهر معانكو لها كفك ديانكو سحر كامان خلائيو انتبا لما كان يمشي وجبة، صعب لما على جنب الدليل هذا يعني زي غيب بناء لكن ساقيه لا بحين تاير كبير يكسر نوعاً ذو حدا، وهو عن ماشي عيب بناء سر كرامة، أيها كم وقتا، ولا هذا مهمة وحنا ورلها والجبد يجودها عن سكاشنا. سمعين وحنا يا كوميونتي وحقب صدى عن نغنى تلو انت عن هذا فقط اني وعوين بيترى يعني وعيو عن حبني وحوين وامركتا هذا ساس وقل ايو يبع انت باشي باي سمعين لحيرا لها ايان خطر لها وامركتا هذا رفا تنبع أقول الله كم وقت واحد حديثة حريمينا وحالوه دي هلكا بورتا وكلم راحة ويضا أنا الزيان فقود دي أحوار تقصدا أنا يهجاتي يا غاب خي ودي قيام دو حدا وهرينا كتقال هبط بدي ينزليها لكن إصلا الله دخل خطر نفي مال بلق قلوه أنا قيلا مقدنا سيكس تبهاتي مركا بيوه سودان اوكاله سيحوق له ايو سودعان وحي قادان عيدو عرسانكا اه مركا سينباتكو كسو بحلها تاسي وحا كسي دارن لولكا سودان اوكاله بيادعا اوه اني مركا سي كسام اسمان تغوك ايو بهولو مركا سي بيه باهي لها اي حوق مران سيدا بهولان اوكاله عداوده مركا اي دو حدا حدن روبانتهي سيبا حلو قوغا وحا قوسسكا ديجن ديجمدا حدن اي وفايدستان ان مركا سيكو قبصدان شرركا ايو كولمدا حمدنغا ايو ربباريغا قرعدم دمشا هوسودا اي مركا سي وحا اي كسميستان قوغو اي مركا سي ادادكو اسوغو يمادان او لغو ألبريو وحنا موغطا ان قرعدا كسوكو لولكا اي قوليهين جيو عقارة وادموديد روغ لقوغلي بقولال دادا ayaa sida idin muuqata ka kala yimid degmada iyo nawaaxiyeeda iyo mararka qaar kood magaalooyin durugsan kuwaas oo ka soo qayb galaya munaasabadaha noocan oo kale ah ee rabbi bariga ah deegaanada ku dhow dooxada xoolo dhaqatada ku dhaqan ayaa iyaga la fahantoodu xoolo iska soo ururiya si markaas loogu alabariyo waayeel dhalinyaro dumar iyo caruurba xilligan waxay dhex mushaaxayaan dooxadan bilicsan bulaad sunmari ilaahay waxa ku dhaxsan ka saa qoys walba ku dhaxsita إله الدنيا سكنوا هجات إله مو هجات المسلمين تضمن يقرأني النجا إلهي هسي إلهي هسي إلهي شكر نقع عن سمينا إلهي درت من وسمينا إلهي النجا أقبل إلهي أبد ونكسن سي بدل كدين تأجر جارة دم بيجنا داف إلهي ديما نوفى ربات إلهي هذا بدأ وضيال كسكو حفلتها إيو kulamada alabariga ee beelaha deegaanka ay ku qabsadaan dooxada xudun waxa kale oo dooxada looga faa'iideystaa xilliyada noocan oo kale ee roobka guga iyo dayrtu ay daan in markaasii lagu qabto tartanka fardaha oo sanadkiiba mar lagu qabto degmada xudun deegaanka ama degmada xudun dooxadeeda waxa ay caan ku tahay in ay markaasii si weyn ugu dhaqmaan gamaanka fardood waxana sanadihii la soo dhaafay markaasii ku dhaqnaa kamaana adoo tira badan inkastoo xilliyada tanaad moodid in ay aad u sii yaraanayaan taasoo ay sabab u tahay dadka oo isticmaalka iyo adeegsiga gamaanka fardood aan xilliga kan aad u dareenaynin waxana bedelay kaalintoodii gaadiidka casriga hase yeeshee quluubta dadka deegaanka ku dhaqan weli kama aysan dhamaanin qiimaha
أو أي ليهين أجمعك فردات أو أي مركزي ده هذا حدنا هو واحد بقولال يبقولال فردها أو نقول بله أي أكون أنا ده هذا حدنا أو مركزي كعب شري إل كعنك أي منقوله يقانو يكوي لا مجرد حدنا هذا ما بنيك نوع عن وكله أي سمد يلا صورة في لغة بتي دقم ده حدنا كاسي أو مركزي أجدي أكادسان دقم ده حدنا أي قرتين إن لسونا وريو غيمه عسقي شرفتي أي جمانك فردوت كل هايين دتك ديجانك ما دام يا هايين جديدك سيدويد لو إسلامي كري هلي للا دجالم يجي إسلاماركي إنجليز إيرلوك كان كسودولي الدرس كي يتمشلها أي كم إذا وحيابها مركزي لسان صادي دقم ده حدن كسكو دتك كل غن دقم ده أو هلي ذا جيلك تنباه وتمشلة يدا وشلا تجا ده هذا حدن waxa jira iyaguna dadka soo gaara magaalada xudun in xilliga barwaaqada ay markaasii xariimada uga faa'iideystaan inay soo booqdaan dooxada xudun oo ay markaasii indhahooda ku soo sugaan muqaalkaasi bilicda sanay rabaaniga ah xasan jaamac waxa uu ka mid yahay macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada sare ee gobolka sool waxana xilligan soo gaaray degmada xudun si uu markaasii uga qayb qaato imtixaanka sanad dugsiyeedka ee fasalada 8aad iyo 4aad ee dugsiyada dhexe iyo kuwa sare oo markaasii ugu qoran yahay muraaqib ama ragga markaasii loogu talagalay inay imtixaanka ilaaliyaan hase yeeshee marka uu hawl maalmeedkiisii maalinimo ee ilaalinta imtixaanaadka uu soo dhameystay waxa uu suura gashay inuu dooxada ku soo nasto oo markaasii soo joogo ilaa ay cadceedu ka dhacayso goobtaasi ayaan kula kulmay waxaana weydiiyay bal sida uu arko muqaalka kan iyo jawiga uu maanta ku sugan yahay soo dhiginaysa oo jawiga kalo in aan u jirno jawiga dibaacadii magaalada ay lahayd oo yar dhidheen nadaafadeedii uu kaga nasan karo maskaxdu ugu saafi garoobi karto indhaha uu roon in dareenka jirkana uu roon in aan ku raadin nafsada qofkana uu roon oo de jeneral rabaniya marka in dib u eegnana inay sidaan aan warbixinta ku helay waxyaabo dhibaatooyin dooxadii ku ah baa jira oo ay ka mid yihiin dadku u banaanay u toobarnayn sidii badbaado dadkeenii hore u toobarnaan jireen oo ahayd matalan xidhiidhka geedaha waaweyn oo qabaad oo kale waxaa lagu leeyahay in xidhiidhkiisa lagu goostaayo dhismaa in gudin iyo waxba loo isticmaalaa marka dadkeenii hore marka arkeen geedkan laba xidhiidh oo laga goostay oo daafi jireen mid kale ka goosan jireen iyo dhaqaale xeeradaas digadii ay reebtay aad bidaar oo kale ay ku samaysay meeshii oo sanadka dambe aanay waxba ka soo dhigin taasina waa cilad dooxada dhibaatooyinkaas ka mid ah waxaa ka mid ah habsocodkii biyihii ay waraabin jireen buurta markii kasoo rogmadaan si deel nidaamsan ugu baahi jiray ninka ama raad gaadi waa xallo biyahaas marinkoodii ama boqol rabaaniyo gooday ha xawisho meelo ay biyuhu gaari jireen aanay gaadin oo meesha ay bus noqoto dooxadan dooxa kale u sii dhow inta u dhaxaysana cidda arasanaba ku taallo aad wanaagsan laakiinse nasiib darro biyihii ma gaadhayaan in markaa dadki inta istaraabusheeyaan dee habkii ay ilayadunba meesha naafacsan lahaayo waana maluu malaa dadka ugu yimaadaana wuu ku farxi lahaan iyagana dee noloshoodaaba ku xidhan in biyihii la gaadhsiiyo dhulka waxyaabaha rabaaniga uu lahayn siiyey dhulka uu lagu dhaqaaleeya dooxooyinkaas ka mid yihiin inaynu dhaqaalaysano xasan waxaa jira dhalinyaro dhooftay dibadaha aad u yaraada goobo qurux badan isku soo sawirta deedna ay hadhow dhalinyaradii dalka joogtay ay jiitaan muuqaalka quruxda badan ee isku soo sawiray bal ka waran fiyuuga dadkaasi yurubs kaga soo sawiraan marka la barbar dhigo kanaa jiraalka maanta dooxada dooxada arkis maxay ahaan lahayd
waxna isba bal dhig kale ma aha kan waa horta ku waa dalkaagi waa kalabaad waa dadkaagi waa saddexaad waxyaabaha maskaxda dadka laga gumaystaan qof yurub inta tagayo soo sawiray baa dhawto dibaatooyinka sawiraas inuu yahay waxa kamid horta in taariikhdiisa sii kordhiyeen ba oo qof iyo kasoo dhinyaraa ama inta arko facebook ka arko in sawirkan ka dhinyaraa inuu sidii hadal yahay meesha tiktok inuu haysanaa ku meelo ka qurux badan oo horumar iyo maalgelin yar ku sameyn kara dalkeenibo haddii bad noqon lahayd iyo haddii dooxan noqon lahayd حسن محمود ديلود waxa uu ka mid yahay aqoonyahanka iyo wax garadka degmada Xudun hadda waxa uu ku sugan yahay degmada Xudun waxana caado ah xilliga kan oo kale ee xilli roobaadka in gelinka dambe uu u daawasho iyo tamashlaba tago dooxada Xudun xilli markaasi ay biyo dooray soo mareen dooxada Xudun oo horaba u sii roobanayd ayaa aan kula kulmay dooxada waxana uu ka hadlayaa bal sida dooxada tan looga faa'iideysan jiray xilliyadii hore iyo xilliga kan intii ka dambeysay burburkii dawladda dhexe ee Soomaaliya sidaan markaasi dadku aysan marnaba isugu xilqaamin in deegaanka iyo daaqsinkaba la ilaaliyo isagoo markaasi xusay in dooxadu ay ahaan jirtay dhulka loo seereeyo in xooluhu markaasi xilliyada jiilaalka ku baxsadaan balse haddii ay noqotay goob aan sanadka oo dhan laga guurin bismillaahir rahmaanir rahiim dooxada xudun waa dooxooyinka magaal ugu waaweyn ee ka mid tahay magaal gobolka layaanada mandaqada layaadana waa mandaqad dooxooyin badan leh laakiin maanta ma oran karo dooxada xudun waxaan oran karaa hoosha xudun waayo dooxadu way go'day wayna baabaday dhul weyn bay ku fadhidaan ma cabirin laakiin dal weyn bay dooxada xudun ku fadhidaa dhexda dadka yaqaanay reer xudun way og yihiin gudaha joogeen gudaha joogeen bus baa qabsaday laba jab wax la yaalay markaa sameeyeen oo biyihii bohol baa ku soo afkooda bohosha biyihii la aragto laba jab bay markaa laba dhinac bay mareen oo labada dhinac ay qurca iyo caws kaba leh dooxada dhexdeeda bus weeyey waxba kama baxaan dooxada tan waxay halin kartaa anigu markaan qiyaaso kun jeer baa geli kara marka ay si fiican u duugsato hadda waxa weeye biyihii way iska dhex ordaan in yar bay ku soo ururaysaa mar walbana bohol baa goynaysa hadda waxa uu berigii horeba seeri ahaan jirtay waa la seerin jiray seeruhu marka waxa loo ahaan jiray marka la soo biyo dego xooluhu maaragtay jiilaalka inay ku hadda kow iyada laga bilaabaya mana muhadeer dooxa weyn maaha hay-ad dowladeed jabkan aynu joogno waxa loo oran jiray iskuulka berigii hore anigu ma soo gaarin dad badan baa wax ku bartay oo laga yaabaa dareen inay ka daawadaan programkaaga wuxuu u xidhnaa ardayda iskuulka geerooda un baa daaqi jiray ma fahamti waxaa lagu badbaadin karaa kow horta kow boholaha oo haddeer wixii laga qaban kara laga qabto wallaahi waa basiid oo wax loo ururiyo oo la xiro oo bacdaa aynu haysano jawaanada aynu haysano ciid inta lagu guro iyo gabyan dhagax iyo silig lagu xiro horta bal kow lagu hakiyo bohosha socota wax la samayn karaa in la seereeyo oo dad bibliis ba magaalada mumaaneeyo makeenay leedahay haddii dadka communityga ay isku afgartaan in la seereeyo markaa maxaa imanaya dhirtu inay siir bixiso isku soo wada duubo dooxada Xudun oo ka mid ah dooxooyinka lagu xisaabtamo ee deegaanka Nugaal ama dooxada weyn ee Nugaal caanka ay ku tahay ayaa waxa ay markaasi xilliga kan ku jirtaa xilli barwaaqo ah oo roob fiicani uu helay sanadka waxaase jira dhibaatooyin aad u tiro badan oo dhanka biyaha soo rogmanaya iyo waliba dhibaatooyin ay u geystaan dad iyagu markaasi deegaanka ah oo isku daya mararka qaarkood in ay dhuxul ka sameeyaan deegaankaasi siyaaso yeeshee dadka degmada ku dhaqan ayaa inta badan isu taaga inaysan dooxadu noqon goob gabaad u noqota dadka dhuxulaysatada ah waxaase jira dhibaatooyin kale oo kuwaasi ka sii waaweyn xilligii dowladdii dhexe ee Soomaaliya dooxadu waxay lahaan jirtay xilli markaasi la seereeyo oo saddex bilood aan laga soo agdhawaanin in dooxada la soo dego iyadoo markaasi la furi jiray muddo kooban xilliga markaasi uu daaqu yaraado si ay uga faa'iideystaan dadka xoolo dhaqatada ah hase yeeshee hadda ma jirto cid isku taxallusha in deegaanka ay ilaaliyaan waxaa kaloo jira in dadka xoolo dhaqatada ah ay ilaaween qaabkii degsiimada ee dooxooyinka noocan oo kale ah waxa xilliyadii hore mamnuuc ahayd in dooxada gudaheeda la dego oo markaasi xoolaha loo hooyo hase yeeshee hadda waxa dhacda marka roobku jeesto ay ogaadaan dadka reer miyiga ah inaysan markaasi jirin wax biyaha soo rogmanaya inay gudaha u galaan dooxada waxaana inta badan ay sabab u dhigaan xilliga guga dabadiisa maadaama ay soo dhacayso dabaysha xagaagu inay markaasi dugsi ay halkaasi u noqoto hase yeeshee dhibaato badan ayay deegaanka ku hayaan
xarada geel loo dhigo iyo waliba taariga loo dhigaaba labaduba goobta laga sameeyaa waxaan qotaa goob degela markaasii xilliga roobku uu do aysan geedo ka soo bixin oo markaasii u muqata goob gooday oo aan waxna baad yeeysan ka soo bixin gudahaana barnaamijkeenii gaarka ahaa ee aynu ugu magac darnay dooxada xudun dalxiis iyo daaqsin intaasi ayaanu ku soo gebagabeynaynay barnaamijka waxaa dhanka farsamada iyo habeyntaba iga caawiyey maxamed siciid anigoo axmed cali faarax ayaa si toosa idinku soo gudbinaya tanutan isugu soo noqon doono barnaamijkan la midana waxaan idinka tegaynaa sida ayuu nabadgelyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh